marka qofka ciidanka waxa la yaab qarqad dhaawac soo gaaraya waa la daweynaya mumbaas waxaan ku arkay laba nin oo dadka mudaharaadaya oo nin askari ah oo dhaawac soo gaaray gacanta haya oo wado oo maartay xaalkiisa ma jirtaa marka ma jirtaa xanta ah in ciidamada amaanka iyo mudaharaadayaashu meel xid kale yihiin maya kulli dad isma oran karo sababtoo ah ciidanka waxa loogu talagalay inay ka hortagaan rabshadaha dadkan waa dadka mudaharaadaya weey marka marar badan siyaabo kala duwan bay iyay noqon karaan laakiin haddana sawirada qaar oo yar sida loo malaynaya ka duwan oo yar wanaagsan yaa ka soo baxaya qaarba waxay samaynayaan bahashan ka buuxdo bahashaqiiqays baa la turaya way qabanayaan sidii sigaarka u cabayaan markaasay kusoo dhawow royal oo guryaha naasan uga imow reerkana la kaalay adaa u riyaaqiye waa raas qabow royal reera lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan halka lagu hodme hoy laga helaa iyadoo heer sarreyso ragna soo hanaanshay waa royal shirkada dhismaha ee royal modern homes waxa ay dabaqyo mataanaha twin towers ka dhisaysaa xaafadda baklandis ee magaalada nairobi guryahan waxay leeyihiin qolal waasaca garoon weyna caruurta ay ku ciyaarto masaajidkii jimkii supermarketkii goobtii dabaasha dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii baakinadii gawaarida waxaa sidoo kale guryaha royal ku xeeran xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin basantaj ama qiimo gaaraha oo lagu xirayo balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo waxay faahfaahin intaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu daawadayaal kusoo dhawaada waxaad naga daawanaysaan kaaramarna t v iyo rr t v waxaanuna kala nahay cabdiraxmaan maxamed iyo saaxiibka ibraahil kacse barnaamijka aanu idinku soo gudbinayno saacadahan fooda inagu soo hayaa ama daqadahan fooda inagu soo hayaan wuxuu daaran yahay waddanka kenya oo dhowaanahanba ama toddobaadadanba xaaladiisu aad iyo aad u qasan tahay kana socdaan rabshado sababay dhimasho aada u tiro badan mudaharaadayaal xooggan oo beegsanaya xarumaha dowladda ayaana magaalooyinka intooda badan suuqyadeeda halakeeyey waxaa inoogu xog warramayo xogtaasi si faahfaahsan hoya saaxiibka ibraahil kacse oo dhinacayga fadhiya barrow soo dhawow aada umaadsan cabdiraxmaan dhowe daawadayaashana asalaamu calaykum asalaamu allah bal waxaad inoogu xog warantaa waddankan kenya maalmahan inaga tegey oo ilaa maanta ay ugu daran tahay waxaa socda mudaharaado rabshada wato oo aada u xoogan dadku waxbay ka cabanayaan madaxweynuhu wuu hadlay goobaha la beegsaday baarlamaanka ka mid ah oo aqalkii sanadka yaa ka mid ah bal arintaas inoogu xog waran waa mahadsantahay cabdiraxmaan oo mar kale waxaan rabo inaan bal dadka si faahfaahsan aan u fahansiino kenya waxa ka socda iyo wax salku uu ku hayo waddanka kenya maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayey sanad miisaaniyeedka 2024 iyo 2025 dabcan sanad walba ama labadii sanaba marbaa baarlamaanka la keenaa kadibna sanad miisaaniyeedkaasa baarlamaanka la mariyaa marka sanad miisaaniyeedka 2024 iyo 2025 ayaa baarlamaanka la marinaya laakiin intaan la marin ka hor waxaa lagu soo daray canshuur kordhin xaddhaaf ah oo ka badan tii hore canshuur kordhin si dadku ay u fahmaan wax awl hore jumlo loo yaa hadda lakala waxaynayaa lakala bixinayaa oo tafaariik laga kala dhigaya anaha tusaale ahaan waa tusaalaha ugu yar ee dadkan ku fahansiin karo waa diyaagta bahasha la yidhaahdo iyo ukunteeda yaa lakala canshuuraya macnaha ukuntina dhinac waa loo canshuuri diyaagtina dhinac waa loo canshuuri qofkii gaadhida sidaas si lamid ah yacni haddaad bir soo gadanayso oo gaadhigu wax meel wax ka noqday canshuur baa ku dul saaran wax walba marka canshuur baa la dul saaray waxyaabaha waxaan canshuurta ugu aadka ugu faraha badan dowladda usoo kordhisay macnuhu waa 2.7 billion oo canshuur dheeraada ayay dowladdu soo rogtay oo looga hortegayo ama kor loogu qaadayo miisaaniyadda islamarkaana looga gaashaamanayo deynta faraha badan ee dowladdu ay soo qaadan jirtay macnaha waddanka kenya waxaa lagu leeyahay deyn aad ubadan taas oo marka qaarkood gaari karta level ama stage aan lagu siinayni dayn ilaa aad tii hore lagu lahaa aad qayb ka bixiso ama aad bixiso marka canshuurta faraha badan baa dowladdu soo kordhisay si miisaaniyaddii waddankana kor loogu soo qaado islamarkaana loo dhimo daymihii loo qaadan jiray
kenyaanku markii arintii ay aad ay uga gelisheen oo ay uga cabasho faraha badan af cabasho faraha badan ay uga keenay kadib inta markay dhacday mudaharaad aad u ballaar ayaa wadanka dhacay wadanku wuxuu ka kooban yahay 47 county ama ismaamul 35 kamid ah ayuu mudaharaadyadan ay ku fideen dadka mudaharaadaya ma aha dad ay mucaarad hor wadaan ma aha dad xawaye hoggaamiyaal xisbi ay hor kacayaan oo ay wadaan waa dad iskood isuwada oo isoo isku xilqaamay oo ka gilgilinaya isla markaana diidan canshuurta faraha badan ee lagu soo rogay haye dawladdu marka aad bay talaabooyin u qaaday lagu joojinayo mudaharaadyadan ama looga hortagayo mudaharaadyadii hore mucaaradka wadi jiray oo horkici jiray oo dadka ugu baaqi jiray inay soo baxaan oo hormuud u ahaa hadda laakiin way ka duwan tahay arrintii dadka mudaharaadaya waxaa ku jira looyara ku jira dhakhaatiir baa ku jirta aktivistiyaashii baa ku jira waa dad aqoonyahanaa waa dad yacni awal hore mudaharaadyada markay dhacayaan waxaa dhici jiray burbur hanteedeed dhac baa dhici jiray in xitaa wadooyinkii laamiyadii la burburiya dhici jirtay tiibi ka duwan tahay inkastoo ay jiraan dad dana gaar aha leh oo hadda lafteeda khaladaad noocaas samaynaya oo hantidii dadka boobaya haddana sidii hore waa ka duwan tahay oo waxoogaa waxaa moodaa dadkan horkacaya mudaharaadka maadaama ay dad aqoonyahanaa yihiin waxaa laga ilaalinayaa wax kasta oo xumaanaha oo suuro xumayn kara xildhibaanaha baarlamaanka waddanka waxa hadlay waxa ay sheegeen in arrinta laga soo minguuriyay dibadda oo aysan ahayn wax laga ikhtiraacay dalka gudihiisa macnaha waxay leeyihiin qaabka dadka mudaharaadayaan sawirada la isticmaalayo iyo dharka la qabo sawirka ay bixinayaan waxaan oo dhanba wax gudaha kiya lagu sameeyey oo lagu ikhtiraacay mahe oo wax dibadda laga soo minguuriyay leeyihiin xildhibaanaha baarlamaanka saa ka yiri laakiin kadib raaligelin buu bixiyey marka xaalad halkaasay ayay maartay gaadhay meel adag bay gaadhay yani xarumihii dowladda in la beegsado ayay gaadhay oo maalin walba shalay waxay ahayd maalintii ugu dareed shalaytankii bishan maadaama shalay la ansixinayay finance bilka ama sanadnii sanaadka 2024 iyo 2025 oo canshuur aad iyo aad u badan ay la socotay baarlamaanka markay isu yimaadeen 195 xildhibaan ayaa ahaa ama yes oo cadaysay halka 106 ay diideen qaar ka mid a mucaaradka iyagu wayba ka soo baxeen xilligii la codeynayay maadaama ay diidanaayeen gobolka waqooyi iyo bari oo kale xildhibaanada soomaaliya intoodii badan yacni tusaalaha ugu fiican waxaa weeye xildhibaan faarax macalin oo dhadhaab lagaa doorto oo noloshiisii intuu siyaasi ah mucaarad uun ahaa yaa dowladda hadda oo ay kale afkaar duwan yihiin oo xisbi kale yaa haa ugu coday ka waran marka kuwii kale hadda cusbaa ama muday kooxada siyaasadda ku jiray shan xildhibaan yaa inta hadda akhriyay baa noo ama may u codaysay gobolka waqooyiga waddanka oo soomaaliya laba isyelu ah iyo saddex waqooyi bari ah waa bariga mandhela nin kasoo gala oo xuseen weytaan la yidhaahdo udgoon siyaad gabar la yidhaahdo oo kasoo gashaa Garissa wakiilka dumarka ismaamulka Garissa iyo gabadh umulkheyr la yidhaahdo iyadana ah nominated MP way waa xildhibaan qaab magacaabisa baarlamaanka soo galay marka qaab aqlabiyadaha ayaa lagu ansixiyey madaxweynaha ayuuna hor yaallaa madaxweynaha ayaana hadda ama qalin ku dugi doona ama deelaa kulli hawsha laga heshiyey ugu dambeyn maadaama oo dowladdu aad moodo inay xakameyn weyday mudaharaadada intaa la eg maxaa keenay in ay dadku dhintaan iyagaa isjiiday ma gebiyaa ku dumay mudaharaad kastoo dhaca saameyntiisa ayuu leeyahay yacni naf iyo maalba marar badan burbur ayaa soo gaara maalka waa la dhaca waa la burburiyaa dadna waa ku dhintaan mudaharaadka maadaama mudaharaad ballaaran u ahaa dadkan waxay isku dayeen inay xoog ku galaan shalay xarumihii dowladda baarlamaanka ilan townka waa ubucdii iyo halbowlihii magaalada weyn waa meesha in badan oo ka mid a xarumaha dowladda ay ku yaalaan labadii aqal ee baarlamaanka ku yaalla booliiskii baa ku yaalla xarumihii hataa lagu jirayay waxa weeye JICD oo meeshii shirarka waaweyn ee caalamiga lagu qaban jiray ayaa meesha ku yaalla
حل مركب وحيس كده يعني شل مظهر هذا الشيء أنا ذاك اللي بتبحر ده إن أي ماشى الكلام دولتنا وحيس لما يسي حتى عندنا كملتري جودن كيد يفتلي له الله وترجع للدل كان إن كدفاع عن وحي عدوه أيالا كان أي هالكاسي سي حرمه دولته أي ودفاع عن سيد اللي سؤرينا اللي سؤرينا يعني قال كمان الحلو أنا ضو معارضها وذاك كان مظهر هذا فكرها أي واحد ذاك كعسدان هبين هرب فريما يوصل درن أي كعس أنا جوا البرنامج كتجوعات لما كان الباب كان كفريان وأي مدام برنامج كان عجلان سن اللي سوريني اللي سوريني ده كان يعني واحد والباقي بوليس استعماليين وده ممكن ده مرساس بيتكتو نور روح أيام دمتي ده كله أيوة مارتي بقول كبدًا أيام ده وعمي وإسبتال الولد عاري حالات ضعف ماد بويدي ووينا بيها وبيها ممكن سأقول طبعًا أوده ده حتى قفكة مال إلى هو يكوردي أي استعماليين وحدثكم حسابين أمريكا حتى بويد بيأفك هراء يكفوليا مركزه نكي بويد وذي يوح حسابي يجروا كل هراء ورغاقي كل دب ورغاقي جواري ذي رياء بوريسكا يا مرسكو قريان حق هراء جدها هريرها يعني معناها هو أود أن مرت للودين كريم ويدك وضمنتي وحي كانتي إن أقل كسرة جدها وقلان كو وأي واحد بدن بربريان ملاقى قار دبل قبسيي منتبسي لو سنه كان لو كرنيو ماشي تجكده جلان بهالك كعنان كرسي غفنها اما برسابك اسمامولك نيروبي ايا سكن انتي لقبتي دبل قبسيو غبي سيبا لغوبي برك حد ريم كرت اودا الى هاين مدحدويدا ودان كشان وحلو الى ان غواردا كاشان عندما لا انسحنا هي فاينانس بيلكا اما مارتي ميثان سنداتك عشورت ددك لا ايادو كعسناين شرنا اهي مالنت مدارات كو وصلا يعني مدحدويدا بلو الى ان شرت يعني سيده يدو عبسوي لا قبل انا حلي وحا حلي وحا حلي مدحوينها دلك مدحوينه طبعا هو حظي سيدي اللي قرر جيني سيانا هينا وهو حظي ما دام شرد أقل كي سنة كلا قلي وميلاح قار دبل القبسيي وحيابا قار البربريي وهن شبي أو حول وحن معهن إنك استو دتك أي لي يبوري حقوق ضدي رسمي أم حقوق أساسية أي كم تهاي أنا مظهرضان أو أي عبشرة ضد أي سنة ماذا أي موديان هذا نوع حيابا كله هي كوهشري كوهو فكرة ده كتير هوتها أيات أنا كده كفر ده في سنة يجي مرك أيات بوها جوي مدحوينه وحو يري دتك وين إنه بتجيلك وسحلان بوري بلا ولول دولة دلوح كده ذلك أنتها سيدي لوجه ارتجي لها عد كاستو سكوت ضيده إن أمني جاي إنه بتجيلي إنه بتجيلي ده يحسنونه ودن كم أيوه حيا شو مرك أيات بوها جوي دتك قار وعنا وكل ريبي قايم حكر يعني هنا حقوق أساسية أي تهي أنا مظهر هذا أو أي درا يكون عبران لكن وحو تابدر كتا كل حد رأيها إن جيران كوه حكت لحفاية سنة يا هنتم أو دبعتوي إن سمينا يا مركا تذكر كانوا حاول يقول لك بجوا حالكم فرح الوقت okay. دولد ويا هنتم تا سيدوك له وحاول شيء جاي ولا هذا الوارنتن أي السعودة أي جيران أو هنتم لقي يا رنا يوم ولا هذا الله إنه قدام بينتي أي نقطة نان كوالا يسقى أفكرته أو حالكنا لودتشي ما كذا كان هذا وحال كذا وحا وحا لقى متهرادة يا وليس عشوري اللي عجز كوني كان عصي جو بلادن نيروبيا ما طال كان كينيا وحافظ إسلي حافظ إسلي إن الصومالي دي جوكتي متهرات كقريب كما ينهاين إيه ده أحد اللي لقى متهرادين ما هي تاي سو الصومالي ذو هرتب متهرات كان الشخصيات كوان بكوتشري ما دام هذا النيروب التون كاهن ماشي هو بدن وكسعودي وحرمها الدولة دنا الوهر مدهراتي لكن إسلي أو حافظ دي الصومالي ده أو حافظ جناسي أها أو نقالها نيروب كسر حرب وصدنا يسديت بقول كيف وإسلي كي ما ده وحم دهراتك ما جين الصومالي مو دهراتين عد كلام دهرات سنة ما يسونه إيمانين أو ما يسون كله قدرين مركا إلى يهدو حيا بحل فهم إلى يه أيه كمتها إنه واحد علاس ك كيان كلا تكيد الجلنا يان أيه كعب هذا يان كم ظهر هذا يان إن سو ما ليس كبر كبر عروون قف كست أو كيانا ما سو ما له هذا أما قومي ذا كلا هذا أنت ويسامي نسا سودوني ما هنقول يعني كي نعرف يعني هستي كل حد هذا هي كوه سب أنت ويسامي نسا سيد لك بوس سامي نسا نقول أنت يرى وهرو بحوي عشورتي قيب كم ذا يا الله يقعد يا يعني حلوان صومالي أو جولك وقوي برجع هان كسر لس دورته أوله من أركي يجي وحلا مدارا لا عشورة يا روتيجا
dadka mudaharaadaya rootiga la canshuurayay cunaan saas ay uga mudaharaadayaan idinku maxaa la mudaharaadaysa canjeero cuntaan canjeerana ee la canshuurayay laakiin waxa ka maqan canjeerada gaar iska ma baxday ila canjeerada qabanta laga sameeyaa qabantidiina la soo canshuurayaa qabantidii waa la canshuurayaa marka rootiga gaariga ay saarantahayna waa la canshuurayaa marka qamadinkii iyo rootiga isku waxba laga sameeyaa isku waxba laga sameeynaya yacni burka burka kama baxayo gaaris meel baa laga keenaya burku waa canshuurayaa meesha rootiga laga kanama laga keenaya jabaatigu waa canshuuriya gaariga soo qaadanaya waa canshuuriya talaabo ka soo qaado marka xildhibaanku wax badan xisaab badan buun isku darsan marka xildhibaano badan oo soomaaliya goobo qoyba kasoo jeeda waxaa moodaa inay dana ay daaayeen darteed ay arrintaa ugu codayeen okay bar waxaan ku weydiinayaa xalay waxay ku beegnayd 26-kii June sida looga bartay soomaalida kenya ku noola habeenka 26-ka xafladaa dhacaa dabaaldegyaa dhacaa waa la socdaa lama seexdo waa la wareegaa xalayna magaalada dhani waxay ahayd xaalad kale ku jirtay dhiig baa daadsanaa wadooyinkeeda aqalkii baarlamaanka dhinac ka gubanayay laysuma baxaynin oo wadooyinku way haawanayeen ganacsiyada waaweyn ma fureen 26-kii June sidee bay ku qaabileen 26-kii June waa loo dabaaldegay oo islii waxaway xafladda loo qabtay oo safiirka dowladda soomaaliya halkan fadhiya ee ambasada jibriil iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda soomaaliya ka tirsan iyo dowlad goboleedyada ay halkan ay isugu yimaadeen dad badan oo soomaaliyeed ba halkan isugu yimaadeen laakiin waxaana siib dararaha dad badan oo soomaaliya oo waddankan jooga oo dalkoodii intuu dhibaato ka dhacday halkan nabadgelyo iyo amni ku jooga inaysan xitaa la socon waddankan xaaladiisa iyo wax ka socda halkan calankii buluuga la tagnaayay ma xuma la istaag halkaada iska leh laakiin ugu yaraan waa inaad dareensantahay xaalada waddanka jirta dad baa dhintay oo maskaxooda meelaha taalle dad baa mudaharaada dareenkooda cabiraya adigii way ku taabanaysa yani qof kasta oo waddanka jooga way taabanaysaa arrintan canshuur kordhinta ee weliba culays kale laakiin haddana inaadan waxbaba dareen balahaanin oo aadan waddanka wax ku soconaya aadan ogeyn oo aadan waxa weeye wargeysyada iyo waxa weeye warbaahinta aadan dhegaysanin oo aadan daawanin ama xata haddii aadan fahmin dadka aa tiraahdo waxaa waddanka maxaa ka jiro waxa weeye xaalkiis see yahay si aad wax u fahanto waa nasiib darrey noqonaysaa marka waa la dabaal tagaya xalay laakiin haddana meelaha qaar booliiska xaafada lagu arkay isli oo sunta qaarkood loo isticmaalaya waa la kala eriyey maadaama wadooyinka ay buux dhaafiyeen xilliyada qaar waxay sameynayaan 6 saac markii la gaaraa qaylo iyo baharkii in la rido rashkii ay bilaabaan dadka dad waayeelaa jira dad xanuunsan baa jira dadka way ka naxiyaan caruur baa jirta oo maaha yar dhaqan fiican waxaa fiican haddii la dabaaldegayo in qaab wanaagsan oo maaragtay qofku uu dareenkiisada ku cabirayo in uu u dabaaldego marka arrintaa way jirtay waddankana xaalkiisu waxa weeye aada bay isaga adag yahay oo mudaharaadyadaas madaxweynuhu xal ugu hanjabay oo wuxuu sheegay in gacanta lagu dhigi doono cid kasta oo dhibaato wada wuxuuna sheegay inay awood dowladdu u leedahay in dadkan mudaharaadaya gaar ahaan kuwa dhibaatada samaynaya qaska wada in ay dowladdu gacan bira ay ku qaban doonto arrintaasna ay sharci maxaa marka xala ugu dambeyn walla xalku waddankan waxa hadda laga cabsi qabo waa sida dayrta ama guga carabta in waddankan uu ka dhaco cabsi badan baa jirta kow dadka mudaharaada ee dad saan horeba u sheegnay mucaarad ay hor qaadayaan ma waa dad iyagu is abaabulay laba waa dad aqoonyahanaa oo looyara iyo dhakhaatiir iyo dadkii activistyaasha dadka u hadli jiray isugu jira wey qaabka mudaharaadayaan waa qaab cilmiyaysan weye maahan qaabkii hore jantaa furan ahaa laiska ordi jiray wax la dhici jiray ee wax walba oo qaab daran la samayn jiray ee hantada la burburin jiray ee dadka la leyn jiray ma ahan laba markaas fiiriso booliiska taas ay ula dhaqmayaan siyaabo kala duwan booliiskii macnaha waxaa kasa nin booliisa oo qof mudaharaadaya oo suntii ay gaadhay wejiga u dhaqaya ku mudaharaadaya oo booliis biyasiinaya ayaad arkaysaa sawiro kala duwan bay bixinaysaa qaar waxaad arkaysaa iyaga mudaharaadayay oo caafimaadka dee dabcan dad soo bartay oo ku jiro saa sheegno dhakhaatiir aha waxay daweynayaan nin booliis laga yaaba inuu wax ku dhacay yacni gacanka hadal baa jira oo dadkii markii biyihii lagu seero lagu waxeeyo waxa weeye iyagana dhagax bay tuurayaan shirkadda dhulalka ee safari assets haddii aan sifeeyoon bulsho yahay safari siday tahay wax ka sheego shirkad weeye mug weyn oo magaceed u sarreeyo dhulal aad u ballaaran oo badankood la habeeyey laamidii barbar saaran oo buursalkeedna ku yaalla safari ka beegso safari assets iyadaa ugu sarreyso bulshadii ku shamuumtay oo safaf loogu jira
shirkadda dowladka ee Safari Assets waxay bulshada ugu bashaaraynaysaa inay magaalada Namanga ugu hayso dhul istaraatiiji ah oo saaran laamiga qarkiisa. Dhulkan wuxuu ku yaalla goob cajiib ah waana Buur Hosted. Hawadu caadi ma ahan, jawiguna ka sii daran, waana halkii loogu talagalay in lagu noolaado. Goobahi waxbarashada ayaa dhinaca ku haya. Wuxuu dhulkani leeyahay ceel biyoodkii, masaajid, iyo buurta ood ku dalxiisi markii aad doonto. Qiimuhu waa macquul, ayaysan ku dhaafin fursadan qaaliga ah. وفي faafinta sidii Safari Assets kala xiriir Hassan Umal ama nambarka kale ama xafiiska shirkadda BBS Mall ku yaala ee nambarkiisu yahay LGB 303 marka qofka ciidanka waxa la yaab qaar ka dhaawac soo gaaraya waa la daweynaya mabaas waxaan ku arkay laba nin oo dadka mudaharaadaya oo nin askari ah oo dhaawac soo gaaray gacanta haya oo wado oo maartay xaalkiisi ma jirtaa marka ma jirtaa xanta ah in ciidamada amaanka iyo bandahaadayaashu meel xid kale yihiin ماي كل هذا اسمه رانكرو. شوتو عيدا كم حلاص لو ترى قال إيه إنه كهر تاني ربش ده. تذكر وذاك المدهر هذا يوي. مركا مرة بدن سيابك لدوم بي. نخون كران. لكن هاد أدنى سورة قارو ير سد الله مرينا يكدون ويرون أحسن. يا كسب بحية. وقارب وحيس مينا ين بحشن كبو حدو صن بحش قيقس بلا توريا. way qabanayaan sidii sigaarka u cabayaan markaas ay jiidayaan baashi qiiqi waxa way labadan ay ka turaan laba ruux waxa arkay isu bedelay oo cabay sigaarka markay wulan waxa waxa ma taraysay aha halka soo toreen markay waxay la baxeen ee gen z ama generation z waa adigu dabxii sadon iyo dhow san uu gaaraya generation kas weeyaan dadka waxa sameynaya markay gen z ayaa la baxeen ee whatsapp group yala sameeyay oo lagu xiriiraya waxa la ogaanaya qofkii la qabtay meesha lagu hayo xitaa marka qaar code location ana waxa isticmaalayaan abab kala duwan bay isticmaalayaan oo technology-da shalay dawladdu aad bay hoos ugu dhigtay internet-kii oo meela qaar waa la jiray sababtoo ah waxa inaysan xiriirin oo la is ogaanin macna qaybada luqad ka soo baxayso qaybta kale luqad ka soo baxdo way isugu yihiin khadka ku wada xiriirayaan kii la qabto xitaa waxa la dareemaya meesha lagu xidho ولكن هناك قارول قارل لا يهيج جيران ذلك أكتيفسياشة أكتيفسيالة ودولة أيضا كوي قبتن ولا لا يهيج باجيران مركب وضد كان وضد أو very organized أو أد بسود دومينهم السلطة كان قاضيان حالة ضد ولا صعدان مثل هذه اللي قبتكوا كلا كريدي أو حوي فرنية أو كقمنية مركب حالك أو حالة إسكير وحيسن ويدك الصومالية وضد كنا أمريكا وضد كان دمبا لوجود وضن الصومالي قريب وين بكلهين وضدكوا هنا يحاول أي حالة وضن كان للسعودان وجوي قال لا كان قادان وحي كينيان كلا أي دفسنا يا وين دفسنا وحي كينيان كلا هناك وهنا ألقينا هناك بكويه مرك الظروف كست أي حالة كست وضن كوكجو وأنا للسعودان ما لهم ظهر هذا أي كسعودان هذا أول سود يا رسالة قشط درين كهاجة وحقوق أساسية أو أدلة ظهر جو قولي هي نعم عبرته سنة بتجليها وهذه كرتها هذه كلا وأنا كتشوكتها ما لها حوي ما دام اللي هذا وصلي بكرة لبوين كتشر وأنا وقف وحافظ كتشوكة وأنا حوي سوق كلا إلهي لوبريا إن وضن كان بتجليه وهذا كله حالة سد إلهي ومارتي وإن بتجلي كسر دباله وأنا دب أنت كبدن وصلي عند ما دام تذكر نمبا أيضا وطهي إن بتجليه ده أمنجة هي حسلون ده وضن كمان رجينا يا إن حالكو لكن وحدو الرجينا يا وضن ما أنتي إن عرنتن ما دام مدحوينها لا تحلو وصحيح جدا هذا السوقيو سيدا موقتنا وسن كدك دقي دون ما دام حالك وأدق هاي سووا أورشة يوم هذا الوصل هذا يوم هذا الكعب قدام بنتي الشيء اللي قاعد دونه وحياة بقى قاعد دوك عيد بسنة يانا لقى صار دون ماشة وحياة بقى دي عادي جهنا يا وطن كم حسوا كنا ذكر حسوا كنا يانا بعد سحب دونه هو قاعد يعني معاد خليل أو دينجا أيها هذي وهدول دوك باقي إني جوجي سارين تن فينانس بيلك سيدا كله تقول حب أدو عن باريه تطك كل دنتي مظاهراتك وجميعها معها حقيقة جودة قرمانة مذوبي أنتوني كوتيرس يعرفن تنكه اللي وحاولنا عن باريه مظاهراتنا نبش ده حوتها وحنا كوب باقيين قابنا بالجريعة ضد كوي دارين كذو عبران دولة دنا أي سلحوق واستعمارا أي يود أفريقيا يونيون أي الله فسكوا عرفن تنكه اللي وحنا كوب باقيين إن نبتجريو يود هذا عرفن تلو حليه ضد كم مظاهرات يينا ما دام أي حق ليهن إن واحد بها لوجيس يبون أي كهر تقال إن يدفع سمعان أديت بدو ما تنتهي kasina waxa saaxiibkay barreelka casoo ila falanqeyn yaa minagu xog warramayay xaaladda cakiran ee ka taagan wadankani Kenya tan iyo tan barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana waxaan idin leenahay si wada jira sidaas iyo nabadgelyo okay ila bilow marka wixii horumada ku heysid ma fahantay may tareeda qaar ka soo qaado